wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janon iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga dhawaaqay isbahaysi ka dhana hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan golaha wakiilada Jubbaland ay u sameeyeen muddo kordhin hal sano ah. Isbahaysigan caasimadda looga dhawaaqay ayaa la magac baxay badbaadada Jubbaland, waxayna sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin muddo kororsiga loo sameeyey hogaamiyaha Jubbaland kaligii taliye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Dubai, isla markaana halkaasi lagu dabiibayo isbitaalada ku yaalla mid ka mid ah. Janan ayaa yiri Axmed Madoobe siduu wax u wado wax igsigana anfacaya maaha, qof kasta oo diidan sida wax u qaadaya Axmed Madoobe oo deegaanada Jubbaland ku nool gabaad uu halgankiisa ku sii wadi karo, ayuu yiri Janan. Waxa uu sheegay qorshaha muddo kororsiga ee loo sameeyey Axmed Madoobe in gabi ahaanba aysan ku qanacsanayn xubnihii codeynayay qaybta ka ahaa baarlamaanka Jubbaland, balse uu ku yimid amar uu bixiyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Dubai ku sugan. Umar saaxiib dhowla ahaa Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in Axmed Madoobe mar dambe talo uusan ku yeelan deegaanada Jubbaland inuu yahay qorshahooda. Isbahaysigan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday fartaag oo la doonayo in filo Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku beddesho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa haatan wajahaya culaysyo kaga imaanaya caasimadda si la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isbahaysi karana dhowaan caasimadda looga dhawaaqay. Isbahaysigan caasimadda looga dhawaaqay ee ka soo dhex muuqdeen siyaasiyiin caanay mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa haatan waxaa la sheegayaa in filo Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, isla markaana la doonayo in Axmed Madoobe gabi ahaanba meesha laga saaro oo hoggaan cusub Jubbaland loo sameeyo, maadaama Axmed Madoobe muddo ka badan 7 sano uu ka arminayo deegaanada Jubbaland, shacabka ku dhaqan deegaanadaasina gabi ahaanba ay ka soo horjeedaan in Axmed Madoobe uu ka sii arrimiyo deegaanada maamulkooda. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana haatan Dubai waxaa la sheegayaa in si degdeg u qorsheynaya inuu kaga soo tago maadaama xaalad caafimaad bishii lasoo dhaafay uu joogay Dubai, halkaasina lagu dabiibayay xaaladdiisa. Balse haatan markii uu ka warhelay isbahaysiga cusub ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu qorsheynayo in si degdeg ah gabi ahaanba uga soo tago halkaasi una soo gara deegaanada Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu yeertay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo dhowaan ka soo horjeestay magacaabistii golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u adeegsanaya sidii Jubbaland isbeddel looga sameyn lahaa ra'iisul wasaaraha dalku ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi, isla markaana ehel dhow ay yihiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salad oo ah taliyaha nabadsugidda Soomaaliya oo haatan gobolka Gedo gacantiisu ay gashay, oo Axmed Madoobe middaasi u arkay dhabarjabin weyn oo kaga imaanaysa dhanka Villa Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa markii uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad, si gabi ahaanba meesha looga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo garab ka helayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo gabi ahaanba haatan meesha isaga baxay, taasi oo Axmed Madoobe sahli kartay in gabi ahaanba meesha laga saaro maadaama Kenya ay meesha ku haysay hogaamiyaha Jubbaland haatan ka arminaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidaan xogaha ku helnay, Axmed Madoobe ayaa qasbay xildhibaanadii dhowaan codka gacantaaga ah muddo kordhinta ugu sameeyey, waxaana la sheegayaa haatan in deegaanada Jubbaland ay macquul tahay inay ka abuurmaan
xasarado looga soo horjeedo hogaamiyaha maamulkaasi. Inkastoo Axmed Madobe uu ciidamadiisa heegan geliyey isla markaana magaalada Kismaayo ammaankeeda aad loo adkeeyey si shirar looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi aysan uga qabsoomin magaaladaasi Kismaayo, Filo Soomaaliya ayaa qorsheeda wixii ka soo kordho waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo daawadayaal. Markan haddii aynu eegno sida lagu helay macluumaad kala duwan, waxaa agaasimaa hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu amar ku bixiyey in 4 waaxood oo madaxtooyada qaranka ku yaala lagu xiro kaamirooyinka casriga. Dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xiray 4 kaamiro oo dhaqdhaqaaqa xafiiska madaxweynaha lagala socon doono xarunta godka Jilicow iyo taliska nabadsugidda Habarqadiijo, halkaasi oo waxa ka soconaya isha ku hayn doono Mahad Maxamed Salaad amarkii uu bixiyeyna gabi ahaan buu ka dhaqangalay Filo Soomaaliya. Baabuurta wiishka ee kaamirooyinka lagu xiro ayaa shalay ilaa iyo maanta lagu arkayaa gudaha Filo Soomaaliya, gaar ahaan agaarka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, halkaasi oo ammaankeeda aad loo adkeeyey isla markaana iyaha waxa baara maalinnimadii shalay ilaa iyo maanta ay si aada u baarayaan dadka u shaqo tagaya Filo Soomaaliya iyo gawaarida mas-uuliyiinta ay wataan. Mahad Maxamed Salaad ayaa doonaya inuu la socdo wax walba ku saabsan dhaqdhaqaaqa aaggaasi, isla markaana loo xilsaaray shaqaale gaar ah oo habeen iyo maalin isha ku haynaya kaamirooyinkaasi. Tallaabadan ayaa soo baxday kadib markii cabsi amni ay ka warheshay Filo Soomaaliya iyo degniino ay soo direen xubnaha degan xerada Xalane ee janiibta ah, isla markaana ay sheegeen inay jiraan weerar kale oo Al-Shabaab ay maleegayaan. Ciidamo dheeraad ayaa la geeyay aqalka looga taliyo dalka ee Filo Soomaaliya, iyadoo maanta baaris gaar ah lagu sameeyay labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku shaqeeyaan. Gudahan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkiis ka daawanaysa jurnaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Media.